Assalamu alaikum daawadayaal, waa idin salaamay. Maanta waxaa idin fasiraa film lagu magacaabo Evolution, iska taxadara laygana saara. Waana ku mahadsantiin daawashadiina. Haddaba filmka wuxuu ku bilaabanaa wiil yariisoo la yiraahdo Nicholas iyo hooyadiis waxay ku nool yihiin meel bad ah. Wiilka maalmaha ka mid a isagoo dabaalanaa wuxuu soo arkay wiil kale oo yaroo meesha ku dhintay badda gudaheeda. Hooyadiisu u imaanaa wuxuu ku leeyahay, hooy, wiil yaraa meesha ku dhintay, war ha bixin, soo ma ku oran. Hooyadiisu soo dabaalatay waxay tiri, meesha waxa kumaana arkin, mar dambena ha bixin, cuntadaasna cunuryahe. Wiilkan la yiraahdo Nicholas hooyadiisu wuxuu ku yiri, hooy, xanuun noocee qabaa? Markaasay tiri, waryaa, caruurta meeshaan dhan jooga way xanuunsadaan haddii la daaweyn waayo, adigana xanuunkaasaa qabtaa. Habeen habeenada ka mid a marka hooyooyinka dhan oo tuuladan ku nool way soo wada raaceen. Markaasaa Nicholas cunug yaruu kusoo arkaya baddii hooyadii soo qaaday, meeshii khuraafaad ku bilaabeen iyo wax inay akhriyaan. Wiilkan asxaab kaloo la fadhiyey starfishkaasi wateen dagaal uu meesha ku bilaabay wiilkii Nicholas iyo wiil kale. Wiilkan la yiraahdo Nicholas intuu hanaaqayo starfishkii jijibiyey, hooyadiisna maalintii dambe cusbitaali usoo waday. Cirbad waxaa lagu duray oo jaalo ah. Hooyadiisna waxay tiri, hal maalin waa inaa meesha joogtaa. Ciyaalka meeshan marka way u hanjabayeen, waxay ku hayaan waryahay oo ku dilaynaa, xanuunkan qabna xanuun noocee waay? Sidoo kale habeenkii meeshan kalkaaliyooyinka ma u seexdaanbo? Maalintii dambe wiilkan la yiraahdo Nicholas cusbitaalkiya laga soo saaray, hooyadiisu bilaabay inuu ka shakiyo iyo kalkaaliyooyinkii soo jeeday. Saaxiibkiis Victor xaafadiisu imaaday, habeenkii saqda dhexay soo dhuunteen si u soo ogaadaan bal hooyooyinkan meelay aadaan, laakiin Victor wuu cabsaday, xaafaddu ku noqday. Sidoo kale Nicholas fiinuustiisu iska watay si uu soo ogaado, marka wuxuu arkay dumar qaaban oo dhar dhan wadanin oo alaab isku dhidhiibayo. Sidoo kale wuu shakiyey wiilka xaafaddii ku soo noqday. Hooyadiisu duleelka ka fiiriyey iyadoo qubaysanaysa, korkeeda dhanna wada calaamado ah. Haddaba maalintii dambe wiilkan la yiraahdo Nicholas cusbitaalka lagu soo celiyey si caloosha operation looga sameeyo, hooyadiisana la socotay. Islamarkaas habeenkaas waxaa la siiyey qolow seexdo suu subaxay operation loogu sameeyo. Wiilka la yiraahdo Victor operationa lagu sameeyey, calooshiisa waxaa laga soo saaray oo saaxiibkiis ahaa. Sidoo kale waa ka xunnahay Victor meeshaas uu ku dhintay. Subaxa dambe kalkaalisadan waxay u imaaday wiilka la yiraahdo Nicholas. Haddaba Nicholas wuxuu ku yiri saaxiibkii Victor ah, waxay tiri Victor wuxuu ku jiraa koomo, wuuna caafimaadi doonaa. Kalkaalisadan marka alaabay keentay, waxay tiri saaxiibkaa Victor soo dhiibay. Isla maalintaas hooyadiisa soo booqatay Nicholas, cuntay u keentay, cuntadii wuu diiday inuu cuno. Wuxuu yiri saaxiibkii inaa arkaara, waraa hooyada ahay, maxaa kugu dhacwaryaa? Hooyadii ma tiidu ku hayay? Haddaba cusbitaalka gudihiisa wiilkan la yiraahdo Nicholas wuxuu kula saaxiibaa gabadhan la yiraahdo Stella, waana kalkaaliso, ayadana way ka heshay. Sidoo kale wuxuusa sawiro xidigta qofkan bini-aadanka oo kale camal ah, gaariga, maxaa la yiraahdaa, jiraafka, wax walbuu sawiro way ka heshay. Si qarsoodi ah waxay tustay sawiro dumara oo gadaal dhaawac uga yaalo. Habeenkii xigtay waxay usoo waday badda, waxay tiri calaamadahan taaba intaasan badda gelin, baddii la gashay islamarkii wiilka biyiyo ku suuxay. Islamarkaa wiilkan la yiraahdo Nicholas xaalad adaguu ku jiray, cusbitaalka lagu soo celiyey. Habeenkaas marka uu soo dhuuntay qolka loo soo galay, wuxuu ku arkay wiil xanuunsan oo calooshana xanuunaysa, islamarkaa calooshii ka taabtay. Islamarkaa wiilkan wuxuu bilaabay matag madow inuu soo daado, anigana waa cabsaday, waa soo orda qolkalan soo galay. Qolkii kale naxdin waxaaba ku arkabo wiil yaroo ku dhex jira dhalo weyn oo biyo ku dhex jirto. Kadib waa laysoo qabtay si qaliin laygu bilaabo anigana. Haddaba qaliinka kadib aniga waxaan ku soo naaxay anigoo ku dhex jira dhalada biyaa ahayd, cunug yaraana ku dhex arkay, waana cabsada, waan suuxay. Markaan soo naaxay haddana gabadha Stella ahayd way isoo waday badda, isla soo galnay. Markaan afkii gacanta iigu haysay si aan biyaha u cabin, macnaha waan quusi karaa, dabaal fiicanna ma aqoon, doontaanan soo raacnay aniga. Marka waan suuxsanaa gabadhaana biyay damacday inay siiso, laakiin way baxday. Macnaha waxay ku laabatay cusbitaalka, anigana habeenkii oo dhan meeshaasaan ku qaatay. Haddaba filmka wuxuu ku dhammaanayaa anigoo doontaa saaran, wax i badbaadiyana ma lahan, meeshaasaana ku dhintay.
أصحاب إلهي جسارة ونكمات سنتين تابشدينا سبسكرايب لايك شير دمان وحجينا.